أحمد حاشي وزير كحيان كهوري وسارة قرشين تي وقت جد ولا دريالة حتى أنا كتر سنقوله هذا حسبك محافظ ككل مية أي سيادة وجد شوابي هذا كل دونه وجي ميد حسبك معارض كوطني بركة ونكرع سنة هاي بقول كيف بقول إنه عبد الرحمن يليح حسبك كل مية كقولي سنية لكن واحد مسكت ديدنا هاي قاب كله كقولي سنية يسقوا واحد وكل شيء جينا هاي قاب كل شبشة لكن واحد مدة وش شيء جينا إنه حسبك كل مية كل شبنيين لكن وكله لا يقاب حرة حرة أو حلالة طلبات doorashada ma maamulo xisbiga kulmiye waxa gaanta ku haya commissionka doorashooyinka qaranka commissionka kalsooni baan ku qabnaa macnaheedu waxa weeye iyaga u fudaynaya ama iyaga u sahlaya ilaa maadaama aanay gacanta ku haysan maamulka doorashada xisbiga kulmiye marka runtii taana waxan kale yahay waa gaf commissionka doorashooyinka qaranka iyagoon doorashada qabannin in la ilaahdo waxbay ku shubayaan ama cid bay ugu shubayaan marka laakiin waxa guula runtii maanta xisbiga kulmiyeena farxad waa in gudoomiye cirre uu qara inuu xisbiga kulmiye ku guuleysanayo doorashada soo socota madaxweynaha taas waa mid farxad ah iyada dictator horta noqdo waa kuma dictator kumaas noqdo dictator allahuna xariiste maxamed xaji ibraahin xigaal madaxweynihii jamhuuriyadda somaliland ee hore mar uu qeexay dictatornimada ama ninka dictatorka wuxuu ku qeexay si siyaasi iyo farshaxanimo ku jirto ayuu u qeexay ninka dictatorka waxaanu yiri dictatorku waa nin fulaya oo aan doodiisa meel marsan karin marka wuxuu wax ku muqoonaya mar hadaynu qeexdi halka aragnay waxa uu yahay dictatorku marka waynaan astaamaha iyo muuse isbarbardhignaa marka ugu horeysa ninka dictatorki waa fulay waa ku muuse fulay ma yahay weey waxa markaati uga tahay inuu yahay muuse ningeesiya waxana cadeynaya halgankiisi ee jamhuuriyadda Soomaaliland xurriyadeedu uu ka soo galay xurriyadda uu ku keenay maanta aynu harsanayna isaga iyo qaar lamidi ninka halka ka soo gudbay ee naftiisa u horay ee dagaalka military ku guuleystay lama oran karo waa mid geesiya waa nin fulaa warku talabaad waa nin ku geesiya go'aan qaadashada taasina waa astaamaha ninka hoggaamiyaha looga baahan yahay saddexaad muuse waa nin aftahana waa nin codkara waa nin hadal yaqaana waa nin doodiisa ku marsan kara sida uu doonayo aqoon iyo farshaxanimo intaas oo astaan markuu leeyahay ninka dictatorka noqdaada uu ku leeyahay halka waxa ka cad inaannu ku suntaneyn ama aanu ahayn nin dictator ah ee uu yahay nin codkara geesiya meel marsan kara ummadna ka dhaadhicin kara ujeedadiisa ama heegsiga uu leeyahay taasina waa tan loogu doortay in uu xisbiga kulmiye gudoomiye ka noqdo musharaxna u noqdo doorashada madaxtoonida hadii ay hoggaamin ciidan oo nin intuu ciidan hoggaamiyay ujeedadii dagaalku guuleystay oo ay Soomaalilanta aynu harsanayna aynu ku naaloonayna keentay siifi noqon weydo maxaa siifi noqonayaan isweydiinne waa su'aal aad runtii u baahan in laga fikiro ma waxa siifi noqonayaan intuu mooto ka haysto waraaqaha qaybiyo message ka meelaha geeyo taas masiifi bay noqon kartaa umarkaan ugu taa waxa weey qofku shaqadii ku haboonaa waaya aragnimada u leeyahay buu doonanaya maanta hadii DHL ama Dalo Express ay shaqo ka banaanaato oo qof soo qortay inuu siyaasi aha ama wasiir aha qofna soo qortay intuu mooto ku shaqeyn jiray waraaqo qaybin jiray taa waa la garanayaa qofki shaqada ku guuleysanaya marka waxa weeye qof waliba shaqadu aqoonta u leeyahay inuu doonto weeyaan marka waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay CV ka weyn oo la qof qoran kara madaxweyne isu soo taaga inaanu jirin ma tusaale ahaan hadii aan isbarbar dhigay imika Cabdiraxmaan cirro oo gudoomiyaha golaha baarlamaanka soo noqday iyo Muuse Biixiyo Mujaahid soo noqday ciidan hoggaamiyay ujeedadiisi ciidanku guuleystay ay Soomaaliland dhashay taba guula taddadweynahan u dhaafay runtii Ismaan Axmed Ismaan telefishinka caalamiga Star magaalada Hargeysa.